gudoomiyuhu xilka koowaad beesha jira weyne ayay ahayd maxaa looga qaaday ee loo siinayaa beel afarta beelood ee beesha shanaad la isku yiraahdo oo ay kulmis loogu celceliyaa bale oo ayada aan waxba haysanin waa loo kordhiyey qolo wax haysatay hoos baa loo dhigay qolo weliba sidii la doono ayada isheeda laga arko ayaa lagu maamulay wax badan baa waxa ee caadiyan iska ah marmarka qaar inay ku doodaan xildhibaano ballanqaadyo sidan oo kale oo xilal iyo waxyaabo kale ee ayaga u gaar ah inta ayaga lala galo oo kadib markay iska dhex waayaan ama ay heli waayaan wixii ayaga ballanqaad ee ay haysteen inay isu rogaan dhinac kale maxay haddii ay ku doodaan maanta beesha hadda aniga aan matalayo maxay ayada ee xal ay u noqon kartaa oo lagu qancin karaa laakiin ee rabitaanka qolo weliba marka ayada ay soo gasho beesha shanaad baan ku yiri annaga waxay xaq u leedahay beelaha dulman ee teexiyey xal ayaa la rabaa xaq lama rabee xaaladda waddanka meesha ay wax marayaan isqabqabsiyada adiga aad tilmaantay iyo isku fiiqidda kala duwan ee ka dhex jirta hay-adaha dastuuriga intaba marka aad qiimeyso iyo hadhaca ee dagaalada sokeeye iyo waxyaabaha kale ee sharci darada ah ee hubka sheega dalka la soo gelinaya intaba waxay caqabad ku yihiin dhismaha dowladnimo guritaanka qarannimada soomaaliyeed waxayna dhaawacaysaa wixii dadaal iyo qabad ee horay ee runtii loo soo qabtay ee haddana in hore looga sii socdo la sugayo marka waxaan arkayaa waxaan wanaagsanayd ee u baahan in arrimahaasi si ku habboon ee nidaamka waafaqsan dastuuriga ah in iyadoo aanan meel kale looga leexanayn in la arko wixii sharciga ee qoraya ee dastuurka iyadana ku tilmaaman in la raaco ee laysabyo aan ku horeyno waan kala qaadqaadi doonaa si kooban xildhibaane waqtigaagana waan kaaga mahadcelinaynaa waxaa la sheegay in dastuurkan marka la meel marinayay ama wax ka bedelkiisa baarlamaanka ay aqbalayeen gacantana loo taagayay ballanqaadyo kala duwan ay jireen beelaha ama xildhibaanada kasoo gala koonfur galbeedna ballanqaadkii loo sameeyey qeyb uu ka ahaa in loo magacaabo ama la siiyo ku-xigeenka labaad ee ra-iisul wasaare ku-xigeen kursiga labaad shabeelle waa runtii su-aal muhiim ah haddaan ka abbaaro si toos ma soo jiri jiray waxaan leeyahay haa wuu soo jiray weliba laba maahane saddex ayagoo ah dowladdii ee aniga aan gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aan kasoo ahaa in dagaasha lagu socday ee madaxweyne uu ka ahaa allah u naxariistay madaxweyne cabdillaahi yuusuf ra-iisul wasaarena uu ka ahaa mudane cali maxamed geedi wuxuu maaragtay lahaa maaragtay ra-iisul wasaare cali geedi saddex ra-iisul wasaare ku xigeen kow wuxuu ahaa xuseen maxamed faarax caydiib oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha isku ahaa labo waxa uu ahaa rofesor saalim caliyo ibrow oo isagana wasiirulmaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen isku ahaa saddex cabdullaahi sheekh ismaaciil allah u naxariiste oo isagana ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda isku ahaa waxyaabo oo ayagana aanan haddana isla tabtaasi ee ayagana ay soo noqdeen oo ra-iisul wasaare ku-xigeenno ayaa dowladdii sheekh shariifna ay isugu jireen markaad eegtid xuseen carab ciise iyo maaragtay ugaaska maaragtay oo isagana jubbaland kasoo jeeday ra-iisul wasaare ku-xigeenno xilligii madaxweyne sheekh shariif kadib haddana ama waqtigaasba aan idhaahdo iyada laftirkeeda waxaa soo martay ayadoo ra-iisul wasaare ku-xigeen maaragtay uu yahay shariif xasan sheekh aadan wasiirulmaaliyana uu yahay sidoo kale markii dowladdii cumar cabdirashiid iyadana kalsoonida laga laabtay waxaa noqday oo lagu maslaxeeyey oo guddoonkii sida sharci darada ah aniga iyo sheekh aadan madoobe oo markaasi lagu sameeyey maaragtay arrintaasi dejin ahaan in sheekh aadan madoobe uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka dekadaha maaragtay anigana markaasi aan wasiirka noqday arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta marka waa wax hadda aanan ugud ahayn marka taa adiga i weydiisid oo horey ma usoo jirtay aan maaragtay jawaabkeeda aan bixinayo waxaa kaloo kasii muhiimsan dastuurkii bayba ku taallaa
وكان في ليا تضمان من سبعة أيام وليا هاي حكومة وهي كتبنا نيسا برايم منستر كا يو برايم منستر كو نو ماركاسي او ديبوتي او منستر كا مركب مرحب دي ايبا دستوكي وليا هاي ويانا يان وليا هاي برايم منستر يو برايم منستر كو او موسم اورن دستور كا اما قدب كاسي مرنا هاي حل برايم منستر كري ايا كو marka waxaan waa wax is garab socda oo mar waliba ee sidii la doono oo loo dhiga maxaa kursigaas beesha laga saaray 2012kii wixii kasoo bilaabay midaas aan rabnaa inaan wax ka ogaano aliyo ayadoo su'aashaadu ay tahay mid muhiim ah beelahan hadda labada atilmaantay kaliya ee ma aha dad waxa ay isbedelay ee Abu Dhabi lagu bilaabay ilaa iyo hadda waxaan ku sheegayaa beesha shanaad ee marka laga hadlayo gudoomiyaha kooxda koowaad beesha jirweyna ayay ahayd waxaa looga qaaday ee loo siinayaa beel kul afarta beelood ee beesha shanaad la isu yiraahdo oo ay kulmis lagu celceliyaa gurirweyne oo ugu kuraas badan oo dadka qaaxad ahaan iyo deegaan ahaan iyo population ahaanba la yiraahdo maxay haddii ay ku doodaan maanta beesha hadda aniga aan matalayo maxay ayada ee xal ay u noqon kartaa oo lagu qancin karaa ayadaa lagu bilaabay inay ayaga hantidhowraha guud ee ayaga ay qaataan abu qaybsigii lagu bilaabay dhismihii dowladeed wax weliba maanta bal iyo galbeed meeshii la doono ayaa loo kala raray walow ayada aan waxba haysanin waa loo kordhiyey walow wax haysatay hoos baa loo dhigay qolo weliba sidii la doono ayada isheeda laga arko ayaa lagu maamulay hal iyo xaq daro iyo intaba waxa waaye waa iyo cadaalad daro waxaa shiray meesha hadda kursigaas ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad haysata 50 xildhibaan wax ka badan iyo 5 wasiir oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ku jira ayay habeenkii shirka golaha wasiirada ku shireen guriga ra-iisul wasaaraha taas oo ay aada uga dhiidhinayaan in lala qaybsado ama ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la sameeyo awooddoodana hoos ay u dhigmayso waxay ka muujiyeen dhaliil fara badan ilaa madaxweynaha ugu yeeray maalintii ku xigtay oo shalay ahaydna waxaa filla hargeysa ku shiray 50 xildhibaan oo digli mirifla koonfur galbeed ah iyagana waxay sheegeen in si degdega looga baahan yahay dowladda ballanqaadkii ahaa kursigaas in la soo dhiso marka dowladda culayska labada dhinac kaga imaanaya beelahan dareed iyo digil imirifle maxay ku wajihi kartaa ayay kula tahay labada dhinacba culays baa ka muuqanaya dowladdu ayada ayaa xalka ayada gacanteeda uu ku jiraa waa haddii ee meesha uu shaqaynayo sharci iyo nidaam iyo dastuur waxa ee ummaddaasi loogu talagalay in lagu dhaqo oo lagu maamulo muxuu qorayaa haddii dastuurka ee la yidhaahdana sida aan kaaga jawaabay inuu dastuurka uu qorayo prime minister iyo prime minister ku xigeen oo ah dintii ma aragtay ee minister ee prime ministeris oo halkaasi ayada ay tilmaamayso inay imaan karaan si sharci ah prime minister ku xigeeno 2 iyo 3 intii la doono haddii la yiraahdana ma jiri jirtayna waataan kuu soo sheegay wax horey usoo jiray haddii dowladdu marka iyadu sharciga ay wax ku maamulaysane wixii sharci ah ayada sharcigaasi ha raacdo haddii ay xeer jajab wax ku maamulaysane waa waxa hadda markii ayada ee la doono iyo sidii la rabo ama qofna loogu roonaado qofna loogu darnaado waa waxa hadda ee keenaya confusionka ee qolo weliba inay ayada ay iska qaadato oo waxaa lagu qancinayo ama markaa la doonayo in ayada ee maaragtay ee looga gungaaro wax gaara ee markaasi la rabo in ayada ee beeshaasi marka labada beelood waa laba beelood oo isu dhigma waayo midba waxay leedahay 61 beesha direed 61 inaan leedahay beesha digil iyo mirifle labadooda marka waxa ayaga ay ku loolamayaan wax sharci miyaa mise sharci ma aha intaasi in laga fiiriyo ayaa muhiim ah laakiin rabitaanka qolo weliba marka ayada ay soo gasho beesha shanaad baan ku yiri anaga waxay xaq u leedahay beelaha dulman ee lateexiyey xal ayaa la rabaa xaq lama rabee mar haddii xalkii la waayey si xaq loo helo waa in laga dhigaa baan qabaa aniga rabitaanka beeshaasi anigoo laftigay ku hadlayay ee welibana jaruurweyne la siiya ayahay waa ku mahadcelinaya xildhibaan dhinaca kale aan marka u weecanno siyaasadaha aad bay maalmahan u xoogan yihiin baarlamaanka qeyb fara badan oo mucaarad baa kacay waxay ku tilmaamayaan dowladda madaxweyne xasan xukuumadda xamse in ay mid fadhiid ah ku fashilantay siyaasaddii ay baarlamaanka la hortimid ay tahay
xildhibaanka qayb ka mid ah oo shabeelaha la hadlayna waxay sheegeen in xukuumadda si degdeg ah loo kala diro si dalka loo badbaadiyo xildhibaane dowlad dhiska dalkana qayb weyn baad ka soo qaadatay xaaladda siyaasadeed ee hadda jira iyo cabashada dhaliilaha xildhibaanada ay muujinayaan ma ku muuqanaysaa waa maasan tahay horta mar waliba rabitaanka xildhibaanada ama wax mucaarada ama kuwa wax ayida inta badan iyo kuwa maaragtay ee badanaaba laftirkooda sida waxa ay ku doonayaan u hela ama ku waaya ma aha wax dan caam ah oo national interest oo warka ayaga ay ku doodayaan ee noqonayo wax gundhig u ah wax badan baa waxa caadiyan iska ah marmarka qaar inay ku doodaan xildhibaano ballanqaadyo sidan oo kale oo xilal iyo waxyaabo kale ee ayaga u gaar ah inta ayaga lala galo oo kadib markay iska dhex waayaan ama ay heli waayaan wixii ayaga ballanqaad ee ay haysteen inay isu rogaan dhinac kale waayo waxaad arkaysaa xildhibaan marna xag jir oo ah muxaafid marna xag jir oo isagoo ah mucaarid rasoo qaad afartii cutub maalintii la ansixinayay waxaan ognahay in 83 xildhibaano ay ku dhawaaqeen inaan afartaasi cutub ee aan baarlamaanka la horkeeni karin haddana waxaan arkaynay oo aad idinka soo bandhigtay in hal xildhibaan ka aamuso oo iskaba daayo uu diido in la waayay oo kulligooda gacantay u wada taageen dadku way isweydiiyeen talow aaway 82 xildhibaan ee shalay lahayd lama keeni karo baarlamaanka xataa firimbiye iyo waxbaan soo qaadanayna xildhibaano ayaa qaar ku dhawaaqayay haddana waxa waaye xildhibaanadu waxay dhici kartaa kuwa iska caafifadaysan ee waxa ayaga qaarkood ay doonayaan wax ama ayaga ee beel ahaan oo ama sida haddaba ay socoto oo ayaga ay yihiin wax ku dooda ama wax ayaga u gaara arrintaas way soo hadal qaadeen xildhibaanada arrintaas way soo hadal qaadeen waxayna sheegeen in xukuumadda wasaaradaha aysan u yeeri karin oo culays fara badan ay kala kulmayaan baarlamaankan la xisaabtankiisi uu gabay arrintaana waxay u jeediyeen guddoonka baarlamaanka oo garaangal xooggan ama ku milmay laanta fulinta oo madaxtooyada markaas ay kala jeedaan taas waxay ku eedeeyeen in xukuumaddii shaqadii la rabay inay qabato aysan qabanin hal wasaarad shaqaysana aysan jirin la xisaabtankina guddoonkii baarlamaanka uu ka hor istaagay shaqada oo idilna madaxweynaha markaa keligii isku koobay haddii markaba xildhibaanadii laga hor istaago in wasaaradihii ay la xisaabtamaan oo ay u yeedhaan oo ay kor joogteeyaan guddoonka miyuusan aydaas qaadaynin xildhibaan dalx waa mahadsan tahay guddoonka in lala xisaabtamo xukuumadda lala xisaabtamo iskaba daaye madaxweynaha in maaragtay su-aalo la weydiiyo waa wax dastuuri ah marka laakiin loo baahan yahay waa goorno xildhibaanadu laftirkooda markay ayaga ay ka wada siman yihiin la yidhaahdo xildhibaanadii soomaaliyeed ayaa cod aqlabiyad waxay ayaga kaga maaratay hor yimaadeen xukuumadda qodobadaasi ilaa iyo hadda waan arkaynaa xildhibaano oo runtii waxyaaba soo ay maaratay bandhigeen oo ay leeyihiin waxaan ku eedaynaynaa falalka noocaas oo kale inay ku kacday maaratay xukuumadda haddana dhinaca kale shacabka iyo dad iyagana ka mid ah isla dowladda waxay soo bandhigayaan waxqabadka xukuumadda iyo ammaanteeda iyo bogaadinteeda oo maalin walba iyadana dhinaca kale miliiniyaha ay ummadda soomaaliyeed kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ay kala socdaan marka asaga baarlamaanku waa inay tirtiisa hal dhinac u wada xiirantaa waxa ay ka hadlayaan ay noqdaan waa national interest ah oo inta badan aanan noqonin wax beel loogu doodayo iyo wax ayaga dad gaar ah wax ayaga ay raadinayaan midda guddoonka makuu muuqanaysaa in laanta fulinta uu ku milmay waa inay noqdaan wax dadka soomaaliyeed inta badan ay maanta ayaga ay soo qaadan karaan daliil waayo awoodda dalka waxay gacanta ugu jirtaa keliya ma aan ra-iisul wasaare maamul goboleedyad oo aadan soo qaadin ayaa waxay leeyihiin saameyn ee ka adag mid xukuumadaway guddoonka ayaa eed fara badan loo jeedinayaa sheekh aadan madoobe abshirow iyo gabadha sacdiye ah marka ma ku muuqanaysaa ka warqabkaagu in iyagu ay ku milmeen laantii fulinta oo xeer hoosaadkii baarlamaanka u deganaa aysan ilaalinin aan kugu sii daro
إذن أيها الجيدي شلي حلبان هذا أي جيدين قريبا كمدا شقالة أيولي هاي برلمان كجديسة قدوميه كحين كيسا كلا قريب صدي أو شقاله نبا قريب أيو كان صدي لا وضع لنا إذن تلو جيدين أيو حلبان بلوح كذا أيوة أنيها أرتدى طبعا أيوة هري وحانو يري إذا ما هلو جيدين أيو أنت فربنا حكومة دكت جيدين أيا أنت بدن وحي بدنهم دب وح إن لو كرديو هو أيه الرادين أيه أو أنت أي هيسان سلوك معك وكم غرو دكت حقه أول سوماليا مرك لو في ريانة أما شقاء شقالين هالنقطة أما حل مجا عابس هالنقطة أما دلعات إيه هالنقطة ومت سو سوماليا دب أنا بو أيه وح أي كدور ريان دكت فاركود أيه هنلو كرديا dad oo aanan loo bilaabin oo aanan haysanin waxa ayaga ay doonayaan in wax ay haystaan marka loo fiiriyo kaafi kale dheeri ay tahay horta yaa dulman yaa u baahan in maartay cadaalad ee xilligan ummada Soomaaliyeedna ay xaq u leh inay helaan xaq ayaga ee ka maqan horta waa in laga soo bilaabo baarlamaankana waa inuu u raadiyo si guud ahaan ee aanan beelbeel iyo shakhsi shakhsi loo raadinin beela ayaa ku dulman oo aanan maanta haysan سنين أو أنا هاي سلطك حتى أو معرفي لا يكون سمديلي أو أنا هاي سنين مثل معرفي ليرا أو دي جي أما أجازي ما بوديو أو أنا هاي سنين برمن سكرتيريو أما بي إس يو أما أنك كي أريش أدم مدو جوكتو أنا إن ده لغو تاجين بودهان دولة دليس كي رحلة بار ما هو جاجي تعيد مدو باركو ده وزيرو ما هي هاي تان dadka ee maanta ee aniga aan ku tilmaamay mar haddii ay siyaasadda lugaha la gashay nin walba naftaada nabiga ummadaada meeqay ku leeyihiin beesha jirar weyne dad kursi bay leeyihiin ayaana ugu hooqeeyo maanta xataa ee la ku yiraahdo 25-ka maxay ku galabsadeen ciidamada maanta maanta haddii la fiiriyo dadka ugu tiran badan markii beelaha ee waaweyn ee hadda ka dagaalamaya galmudug iyo hirshabeelle iyo jubbaland iyo maxaa la oran jiray koonfureed ayay ka yihiin haddii kan ku labaad aanan ahayn kuwa saddexaad maxay ku waayeen haddii doonin la saxayo daladara la saxayo waa in soo bilaaba gunta hoose ee aanan dad gaarna lagu qaqabsanin ama ra-iisul wasaare ama libeeso doomiyo baarima arrinta meesha ay ka furunsan tahay ee cadaaladdarada waa in la wada aada baanka ku leeyahay inuu saxo waa in si guuda loo wada saxaa si cadaalad oo common ah loo wada dadka oo dhexe wada deeqso waayo dadku waxaa wada cadaalad ee kuraasna wada deeqo waxaan u fahmay dadka oo dhan way cabanayaan xildhibaane laakiin eedan loo jeediyay guddoomiye ku xigeenka iyo waa guddoomiyaha iyo ku xigeenkiisa golaha shacabka eedaas waxba kama jiraan sidaas baan u fahmay anigu waxba kama jiraan kuma aanan oran inta cabanaysa boqolkiiba sagaashan waa inta wax haysata war kuwa aan waxba haysanin ee aaminsan dadka ayaa soo dhigay oo waxaan yidhi dadka ugu sabka yar ayaa ugu samir badan dowladda markaad fiirisid dadka ugu sabka fiican ee haysta ayaa haddana ugu jecel ina ayaga sadgursiina ee sii helaan maxaa yeelay nin quraac haysto iyo nin qado haysto iyo nin casha loogu daray iyo aan quraac iyo qado iyo cashaba haysanin isku si ugama hadli karaan cadaalad ninna dhahayo aniga halii keeno ma aragtay macmacaankii iyo waxaa iga dhiman iyo ma aragtay ansalaatadii iyo waxyaabihii kale saddexdii wajba isku haysto iyo dadaanaba weli afka loo saarin ama quraac oo qarsingallo meel lasoo fadhido inay isuquuq isku sii ma aragtay lagula doodo meel weyaanaysaa anigu waxaan qabaa si soomaalinimada cadaalad darada ee jirta ay xal ugu noqoto xaqdarro laga tago ee xalkana laa sarreynta sharcigana lagu maro wax waliba ee murug taabashada iyo dariiqa keliya in wax lagu heli karo waxay noqotay adiga qayli oo qadi maysid oo adiga ama dagaalan oo darajo waayi maysid laakiin arrimahaasi waa inaan nidaamka reer guuraada ee ayaga lagu soo saaro ee awoodaha ayaga hadda maanta waddanka laysku maamulo waa in laga guuraa dowlad ilbaxnimo ku dhisa aqoon ku dhisa waayo aragnimo ku dhisa cadaalad ku dhisan waa inaan noqono aan u guurna kana guurna nidaamkan ee ku dhisan ee habka maaragtay awood sheegashada ee ku dhisan maaragtay nin walba.